الله عليه وسلم. قلت له يا معلم سبحانه وتعالى إلهي إن مطلبك نبوك يا يوم هذا أنا وعرف ما قبل ذلك إنه يسوع اليوم هذا تكنا وحنا زيادة قوم هذا غنا ذلك إذا نجي هو يمي وضياشن إذا تخيار تنا زيادة قوم هذا غنا ده نوع المغنى بالبهد المغنى الحمد لله رب العالمين بشان مغنانا دي بدنا نقصو شقينيني وأكتنو ذلك إنه دي بدو ورحم بعوتها وأنا أقول بروفيسور أبين سكن هاني سموكن يقول لك أنا أقول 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 لك لو سوريا يحن تغني دل كامغان ساي لندن UK ادي اد بينو سودوين ادي انا غرو ندي ريغليني نيدودن سو كاني الحمد لله رب العالمين اني ودا شقيان او اي كم عايز قبطان وناك ودا شقيان ارنتن عدى دعدي حد دعدي دورتو امان تاسو مال المدو dalku laba sanadoodba intuu marka madaxweynaha muuse bixi gacanta ku hayayba wax ka dhaca mooto wax u kordha ma jirin anagu dadku waxaan lahaayeen mucaarad adag baa loo baahan yahay laakiin waxaan arkaynaa mucaarada adag inaanay magaalada saay ay ka fiicantahay inaannu wada shaqeyn ku dayno tanaasul sameyno تنازل بدل بلسمي وحكمي تي عرا كاميدا تي كوميشن كا كاميدا ارغدي ويني دا اوتيمي شغوا وين هاي داتكو بيش دان كسوتي وا اركسين تي سي تي سي ولا يالاي وحنا كنيري ارنتو حي تاغنت هاي لبدي دو ماركه اسكو قبصدي ما يعني ساي هلك قف المهير تيتري نو كلتشر موسى الكاسو تاغي مانتا حتى كلتشر من السومال هذا هو تاغا نيلنا اديات بانو ما نقينا داتكا ارنتا جيسي ارنتا كوميشن كا وقتين انت سو سعوتي انا حبدي ذا كوميشن كا هاد وحا كما قلي داتكا اولا اعد كامي سارين انا ورتو مركا ورتو كوميشن كا مركا لقيبي وحا ليلي أصحابت لوق حصوم عابين لوقف ونحسبهن ولو دورنا يعني أخلاق دودة علم جودة يكرتي دودة ما هذا حسبي أه مصوت وطن كده بالتعليم ما كنت أنا ملأنا إذا قف وحسب كسر ما هذا ما جعونه ونقدبينه أنا وأود كملين حينها قدبيني يا بارلمان كمريا ما كوا كوميشنر لكن أنا محكمه isay jirtaa inuu is resign gareeyo laakiin aniga waxaan u furandeysay marka xisbiga ma qorsho soo taagay madan aragna commission kaasi commission xilka soo baxayna uu yahay inaan la shaqeyn markaas uu deeku caaridiya markaa loo baahna ka soo baxayo ka joogo majmaano awoodu malihin arintan da jirtaa waxa weeye arin laba xisbi ma aha waa faqran baa dhacday faqran baa dhacday waxaan doonaa inaanu وتكن انت لو سي اي مايو حدا سي لو سي اي غو waxaa weey burburkeena waxaan jecelahay markaan inaan insha Allah taala aanu aan bilowno magaalada sawir tashi wax galad kariye Soomaaliland oo dhan sabti iyo ahad insha Allah taala waxaan jecelahay aanu noo odayaan soo wada hadalay oo dareenkan waa jiraa inuu dalku maanta kala hadlaado meel khatara wixii laga yeelahaa arintan inagu u dhan reesu maalo dhan u dhan tahay taladeedii inaan doonaan doonaa insha Allah taala waxaana qudhadiisa ma itiriba jirta waxaan leeyahay marku noqo waxaan kala soo noqdaa waan idin sheegi doonaa insha Allah marka isniinta insha Allah taala anagu soo wada
dadkii soo arkay isagiina la soo arkay hadduu day ogolaadaba waan yaan warbixin fiican bixinaynaa. Way ka baxday hadda iyo yuutin iyo hebel u jawaab. Hadda action baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay ficil dalka lagu badbaadiyo. Ugu dana waxa weeye dadka xilka loo saaray dalka ee mas-uulka ka ahaa ayaa maanta dalka khatar gelinaya, amba ahaato baarlamaan, amba guurta ahaato, amba madaxweyne ahaato. Madaxweyne sharciga ilaalinayay ee dadka sharciga ku ilaaliyo iyo isagu sharcigii maanta ku tumanaya waxaan uguba ah oo welina soo marin baa weeye. Madaxweyne annaga nagu ilaaliyay sharciga, qofkan soo magacaabno eegaya nagu celinayay in isagii u bareedho. Waanu bareedho horo wax bareedho adiga aragto gole deegaan oo la dooran oo waqtigii ka dhacay oo waxba loo macmalin ayaa maanta haddana shaqaynaya. Marka wax kasta wax u rtay inuu suurtageliso, laakiin tani watu ku go-ayay bay la tahay arrintani, watu ku dhimanayay bay la tahay. Markaas ayagu harsan tala ayaa jirta, dadku ugu wanaagsan yahay dibad iyo gudawaan soo marnay. Adduunka way naga jeedsanayaa, gaal iyo muslim baa mataqaanaya, wada shaqayn mahaynay leeyihiin. Dee dalka waa loo siman yahay. Marka ilaa isniinta insha allahu tacaala bayaan soo saari doono, go-aamadan qaadanaa insha allahu tacaala. Ilaah waxaan ka baranaynaa ilaahay isna qalbigiisa hagaajiyo, ka baranaa isna ducaynaynaa. Arki jiray maaha wadan taagan anantii, waxay tiri maxayd Faadima Siciid waynu banjarno bay jira, waa banjarno laakiin inuu weli banjar tirno uma jiro. Uma socon la banjar, hadduu banjaro waa la banjari karaa. Lama garanno markaas insha allahu tacaala waynu isniinta insha allah. Gudoomiye magacaygu Luqmaan Maxamed oo ka tirsan Television, waxaa jirta labada xisbi ee mucaarad ee wadan iyo ucid, mar horena khilaafkaas muddo dheer buu dadka ka lumiyay oo doorasho may dhicin. Ma la isleeyahay idinka laftigiina khilaafka dabada ka riixaya? Haddii halka xubin wadani ka maqan, maad ku qancis xisbi wadan inay soo magacaawdaan deetana doorashadii la qabto, iyadoo lixda xubnood dib loo wada bedelo, iyadoo halka xubnihii la soo magacaabo kaybaa fudud. Gudoomiye maya horta dee koodu way magacaaben yahay, laakiin meesha waxa weeye waxaanan macquul ahayn sharci la jabiyay aan ogolaano. Anagu ma ogolaanno xubinta magaraansa in raac inuu shaqeeyo ma aaminino. Sharci buu jabiyey, wuxuu la midigay kii lagu eriyay Fawzi inankii oo keenay, wuxuu la midigay kii in Fadal lagu eriyay Maxamed Fadal, Ilhaan lagu eriyay ba weeye lagu qabali waayey. Marka inuu ilaa madaxweynuhu waxaan doonayaa sharci ah, ma jirto sharci waa kaa qoran marka ma gelino. Xisbiga mucaaradka ucid dhinac wuxuu leeyahay doorashadii anagu waan kasoo horjeednay, sidoo kale xubintiisiina waatano wakiiladu way ansixiyeen. Halka uu wadani ka taagan yahay, wadani xubintiisi uu la noqdo lama ansixin, bal adigu shacabka waxaad u caddaysaa. Adigu ma halka wadani ka taagan yahay mowqifka doorashada iyo xukuumadda ayaad ka taagan tahay, mise waxaad doonaysaa in labada dhinacba ka dartaan oo aad kasoo horjeedo anagu awood haddaan magacaabno awood uma lihin. Qof xusbi maaha, waa qof aan aqoon u baranay karti u dooranay. Qof aan u yeedhno kama wadani hadduu u yeedh karayo kii ugu jira hore sagal muu idaa ka soo bax commissionkii hore, awood kuma lihin. Waa commissioner maybaynaa anagu magacaabno, isay jirtaa inuu isasilo inuu ka tago, laakiin anagu ma lihin. Laakiin anagu waxaan kuu sheegaynaa commissionka uu ku jiro ninka qaladka kusoo galay doorasho ku geli mayno, de goosha dhici weydana talaabooyin kaan qaadana dowlad la'aan ma jiriso.